بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وضعي الملكة ستوكتان وعن سودة واتان ورقة تلفزيون كعالمي كالسن وحل قيدين كغير من هي استوديا تيفي وكولي هي مقالة هرقيسة وحنا ورقة إلى سعودتين دون أنا وعبد شكور هيباء وضبدا ورقة نغوها وين وحا كمدا مدحويناها بودلان عبد الولي محمد علي قاس هي وحا وكقيب كلي مناسبة لوقبتي أرديدا وحكبرتا جامعة الرويال يونيفرستي. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Eritrea iyo Ethiopia ayaa la filayaa inay maadaan magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Kooxo hubaysan ayaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa la sheegay in ay ku dileen mid ka mid ah ergooyinkii soo doortay xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen dufcadii 7-aad ee jaamacadda Alpha. Sidoo kale wararkayga daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan taliska ciidamada booliiska ee degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen 3 ruux oo loo tuunsan yahay in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay Axmed Dowlad, dilkaasi oo argagax badan ku reebay bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu doorkarna warkeenna, kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa ay walaac ba'an ka muujiyeen haddadaad iyo rasaaso ay sheegeen in ay kala kulmaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka, waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka waxaa soo xaadiray 145 xildhibaan, waxaana ajendaha kulanku ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka, bartilmaameedsiga cunaqabateynta dhaqaalaha. Kulanka muddadii uu socday waxaa jiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, kuwa uu soo jeediyey lagu xadgudbay muddadii u soo socdeen xarunta golaha shacabka. Xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey handadaad iyo rasaas ay kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo inta badan maanta ay u xirnaayeen wadooyinka magaalada Muqdisho. sida wanaagsan ee ummadda shacabka Soomaaliyeed aad ugu adeegaysaan. Runtii maanta arrinta dhacday waa arrin aad u falxun, iyadoo aanu ognahay marxaladda uu dalku jiro oo wax far badan aanu xeerinayno oo aan dulqaad far badan samaynayno, laakiin waxyaabaha qaar waxay leeyihiin wax maaragtay kadaray la yiraahdo. Maanta waxaa dhacday xilligii aynu ku ballansanayn golaha shacabka inaan soo aadno in ciidamada ilaalida wadooyinka ee booliska ee wadooyinka noo istaagaan si yacni nidaamka iyo shuruucdii iyo mas-uuliyadnimada qofka mas-uulka ka baxsan ee nala macaamilaa, iyadoo procedure-kii nidaamka saxda ahaa ayaan ula macaamilay oo aan feel soo galnay. Gawaaridii markii feelka aanu nimaanno warniyaho xildhibaanna nahay shaqaana u soconnaa ay aqoonsigeenna waa kana cuyraad wadan mari maysid mana ogoli deg gaariga taliyaha u tagay. Taliyihii markaan u tagay, taliyihii meeshii goobti ma joogay, waxaa dhacday inaan kusoo noqdan kur taliyihii ma joogay xalkeen inta qoriga ammaanka ii furtay yaa waxaa dhacday anigii ugu soo taagay, aniga ciidanka ilaaladeydii markay arkeen in ninkan qori ugu soo taagay yaa iyagana qorihii furtay. Waxaan ku mashquulay bacdallaah ilaahan baa qadarin inaan aniga ciidankay ku amro inay gaariga korkiisa fulaan si ay meesha dhibaato ka dhicin. Arrinkan marka xaqiiqada waxay tahay dad siyaasiyiin bay nahay, in la siyaasadeeyay maaha, wax dee xildhibaan lagu cabsi gelin karaa in naftiisa khatar la geliyana maaha. Wadooyinka intaasu sanaan xildhibaan sanad iyo 8-9 bilood ahaa weligay arrinkan arrin ka fulxun ma dhicin, iyadoo aynu ognahay marxaladahan wadada ku marno jagbointyada qaabka ay yihiin faralka noocaas oo kale ah, iyadoo inta gaariga meel intaasoo kilomitir u jirta inta soo degno aqoonsigeena soo dhibna aan soo marno. Arrinka maanta la sameeyey laakiin waa arrin ujeeddo fog laga lahaa, loola dan lahaa in xildhibaanada lagu dhibaatooyo. Laakiin waxaan codsanaynaa gudoomiyahan waan u gudbinay labada gudina hadday ka fadhiisanayaan hooshaas in arrinkaas aanan si fudud looga harin barnaamijkan cidda ka dambeysana la ogaado. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo waajibkiisa shaqo inuu guto ugu soo socday golaha shacabka, xildhibaanka ciidamada ammaanka si foolxun ula dhaqmay, ciidamadii ilaalinayay ilaalada u ahaaba si sharci darro ah looga dhigay hubkii, isagana naftiisa khatar baa la geliyay xabadda oo meesha ka dhacday. Marka arrintaa waanu cambaareynaynaa, markii ugu horreysay ay dhacdo maaha, xildhibaanaha marar hore sidan oo kale ay ugu dhacday
walaacyadan waanu gudbinay oo xukuumadda waanu u gudbinay xukuumadda iyada amaanka dalka iyo dadka shacabka iyo xildhibaanada iyada ka mas'uula waxaanu qabnaa arintan inay tahay arin laga soo agaasimay xafiisyo ka baxsan ciidamada amaanka gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa wuxuu sheegay in aan la aqbali doonin in lagu xadgudbo sharafta iyo xasaanadda uu xildhibaan ku leeyahay sida aad la socotaan in badan annagoo halkan hawl u fadhina ama hawl u ballansan xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan jidadka in la xiro ciidamada amniga ay xiraan nooc walba ha noqdaan kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanku uu leeyahay waxaan u baahannahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga xildhibaanadan waxay leeyihin xasaanaday leeyihiin sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa madaxda taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska militariga nabad sugidda dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada dhammaan ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay ta kale guddiyada guddiga difaaca hadda lafteedii xildhibaanaha halkan noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan mar walbana cidda dembiga gashay waa in la keenaa waxay mudan tahay in lagu abaalmariyaa sidaa awgeed baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan oo takhasusaad kala gediisan leh guddiyadaasi waxay qaabilsan yihiin qaarkood amniyay qaabilsan yihiin qaarkood dhaqaalay qaabilsan yihiin qaarkood bulshay qaabilsan yihiin haddii guddiyada aan loo isticmaalin meelihii ay iska lahaayeen waxay la tahay habka baarlamaanku uu rabo inuu u guto waajibaadkiisii waxay noqonaysaa mid aan hagaagsanayn sidaa awgeed waxaan amraynaa labada guddi guddiga difaaca iyo guddiga amniga inay u istaagaan xildhibaanada hadda sheegtay in jidka loo istaagay oo wax laga xumeeyeyna magacyadooda intay qoraan dhammaan ciddii arrimahaasi ku lug lahaydna shuruucdu waxay ka qabto idinku ka shaqaysaan hawshii aad qabataan Nasteex Cabdulqaadir Xasan TV-ga Caalamiga Kalsan magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Royal University faraceega magaalada Garoow ay u qabatay qaar ka mid ah ardayda cusub ee wax ka barata jaamacaddaasi sidoo warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Garoow nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona jaamacadda ganacsiga iyo tiknoolajiyada Royal University ayaa xarunteeda Garoow waxay soo dhaweyn u sameysay arday cusub oo halkan qorshe u yahay inay waxbarashada ka sii wataan 100 arday oo ka mid ah ardaydaasina waxaa deeq waxbarasho siisay Puntland munaasabada wareejinta iyo soo dhaweynta ardaydan oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda Royal waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maamulka jaamacadda kan degmada Garoow wasiiro arday ganacsato waalidiin marti iyo madax kale oo lagu maamusay gudoomiyaha jaamacadda Royal wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka Puntland Gule Saalax Barre ayaa si rasmi ah ardaydan cusub jaamacadda ugu soo dhaweeyay waxana uu ka soo qayb galayaasha faahfaahin dheer ka siiyay qaybaha kala duwan ee jaamacadda ay ka kooban tahay haddaan wax yar oo gudmara idinka siiyo jaamacadda jaamacadda waxay ka kooban tahay saddex qaybood qaybta barashada culuumta ganacsiga oo hadda ay ka baxaan saddex bajlaar oo kala ah bajlaarka accountingka bajlaarka banking and finance iyo bajlaarka procurement and supply chain management iyo qaybta technology-ga oo hadda ay ka baxdo hal bajlaar oo ah bajlaarka information technology iyo qaybta English-ka oo iyo ilaa diploma ugu sarreeyo oo luqadda lagu baranayo intaa waxaa hareer socda qaybo kala duwan oo ah professional programs wax la yiraahdo oo runtii iyagu yani aad iyo aad ugu kabay qofka ardayga ah
dhinaca xirfad helista ugu kabaya. Waxay isugu jiraan programiskaasi oo aan la wadna kasnab Kenya oo halkan mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan. Waxaa ka baxa jaamacadda hadda bilowday saddex qaybood. Qaybta koowaad oo CBA ah oo annagu aan bixinayno dhigista iyo ardayda inaan tababar ka siino, kasnabna ay imtixaanka qaadayso certificationkana ay leedahay ama shahaadasiinta ay leedahay, CBA iyo CIFA iyo CICT. Waxaa kaloo iyaguna kulamaan qaybta procurementiga professional program oo ilaa diploma level ah oo ay bixinayso CBC UK oo hay-adda ugu sareysa ee bixisa professional programska la xiriira procurementiga. Sidoo kale dhinaca IT-ga waxaa ku lifaaqan programs badan oo IT ah oo ay bixinayso macadka weyn ee IIHT ee Hindiya ku yaala oo Soomaaliya halkan xarunteeda bahwadaagta ugu weyn ay ka tahay jaamacadda Royal. Falsafada ugu weyn jaamacaddani waa quality, in aqoon tayaysan, xirfad tayaysan ay siiso ardaydeeda. Arday walba oo jaamacadda dhigta wuxuu heli doonaa laptop, hal laptop ayuu heli doonaa oo bishii kaliya iska bixiyo $20. Si marka muddo sanada ay uga dhammaato, marka free noqomaysaa duul ahayn ma, laakiin waa fududayn loo sameeyey ardaygu maadaama cilmi baare aan rabnay u tababarno inuu hadduu Ilaahay yiraahdo qaybta qaato. Mas-uuliyiin kala duwan oo xafladda soo dhaweynta ardada cusub ka hadlay waxay bogaadiyeen jaamacaddan iyo qorshaheeda. Ardada ayay kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan waxbarashada waqtiga badan uu ku baxay ee dalkooda hooyo loogu keenay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa bogaadiyey jaamacadda Royal University, kuna tilmaamay inay bulshada u keeneen xirfad aqooneed oo tayaysan. Waxbarashaduna sida u badan tahay adduunka meel kastoo ay jirta, gaar ahaan waxbarashada sare, tacliinta sare higher educationku waxay u badan tahay inay noqoto mid lacag ah, qaalina ah. Way jiraan in wadamada qaarkood ay fursado helaan, laakiin halkan waxaan ugu celinayaa waxa weeye inaad u aragtaan waxa aad heshay inay tahay fursad, inay tahay fursad qaali ah, inay tahay fursad aan cid walba aysan helinin. Inaad marka ama boqolkiiba konton ha noqoto ama boqolkiiba boqol ha noqotee fursad waxbarasho oo lacag la'aan inaad heshaani waxa aad u wanaagsan weeye. Runtii waan eegayay hadda, aad baan ugu farxay hadda in gabdhaha iyo wiilashu ay isla eg yihiin, taama gabdhuhu badnayn. Muhiimadda waxaa weeye muhiimadda ay leedahay in gabdhuhu wax ay bartaan, maadaama beyska aasaaska guriga qofka dumarka uu yahay, inay aada iyo aada muhiim noogu tahay. Waa bogaadinayna, waana rabnaa runtii. Runtii markaan arkay hadda broshuurka uuna na siiyey xoogaa warbixina guuleed jacada naga siiyey, aad baan ugu farxanay. Waxaan rabnaa marka jaamacaduhu inay yeeshaan waxa layidhaahdo quality assurance, oo qofku markuu runtii dhammaysto waxbarashadaas, qasabaa boqolkiiba boqol intii gashay inay kulli graduate gareeyaan, haddii boqolkiiba konton graduate garayso ama lixdan ama toddobaatan inay yihiin toddobaatan maadooyinka hadda meesha lagu baranayo professionalska u badan inay yihiin toddobaatan la taskareeyey oo professional dhab ah oo berita markay suuqa tagaan yaa waxbarashooda ay wax u goyn kartaan rabaan inay noqdaan. Jaamacadda Royal ayaa ka mid a jaamacadaha ku yaala Puntland, waxayna ay u diyaar garoobeen soo dhaweynta kumanaanka arday ee sanad walba ka baxaya dugsiyada sare ee ku yaala Puntland. Sicid Soona, Kalsan TV, Garowe. Kooxo hubaysan ayaa waxa ay ku dileen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir mid ka mid ah ergooyinkii soo doortay xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga Nashaad Aadan Daahir. Kooxo hubaysan ayaa xalay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee wax ka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Laba dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado ayaa la sheegay inay dileen marxuumka, isla markaana waxaa la tilmaamay inay goobta ka baxsadeen. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Faldheere. Dadka deegaanka ayaa sheegay in sababta loo dilay ay tahay inuu ka mid ahaa ergadii magaalada Cadaadu
kasoo xulay baarlamaanka Soomaaliya ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay waxa ay baartan ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir mana jiray ilaa hadda cid loo soo qabtay dilka loo geystay marxuumka wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koorana waxa uu ballan qaad u sameeyay ardayda wax ka barata jaamacadaha sidoo warbixin warkaasi ku saabsan markala nuugeeyay wariyahayaga Axmed Daahir wasiirka biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore ayaa u ballan qaaday inuu shaqo siin doono ardaydii ugu sareysay jaamacadda Alpha University oo maanta ku qalin jabinaysay Hotel Masoor ee magaalada Hargeysa waa kan Saleeban Cali Koore oo faahfaahinaya arrinkaasi intii khaasa bay nagu tahay inaanu nahay xukuumadda inaanu iyadoo awooda iyo shaqaalayntu ay leedahay system loo maro haddana wasaaradda biyuhu waxaan isleeyahay wuxuun bay ka helaysaa shaqada sanadkan cusub ee miisaaniyadda iyadoo systemkii shaqaalaysiinta la marayo waxay ii noqon doontaa priority qofka ugu mudan ee accountant intaa jaamacadda intaa leegugu sareeyay inaan qaataa waa ii sharaf ama aan soo jeediyo in loo shaqaaleeyo iyadoo wasaaraddu u baahan tahay sharaf iyo karaamo inay noo tahay waxayna kaloo la mid tahay inaanu dhiirigelino in dadku waxbartaan waxaanu kaloo ay u tahay qaranka in ay qaran ahaan dadku xusuusan karaan ummadda inaan u shaqaynayno ee aanan ka shaqaynin in aanu dhiirigelino in arday kastaaba uu noqdo ka ugu sareeya horena way uga dhacday in arday kastaa uu isku dayo inuu number 1 ka ku dagaalamo taasina waxay keenaysaa in si maasifa shaqada loo barto waxbarashada loo barto oo ay noqoto talaabo qof kasta ku hamadoodo marka aad iyo aad bay iigu tahay arigoo maraya systemkii dawladnimada ee shaqada iyo shaqaala dhanka kalena waxaan wareysi la yeelanay adna oo ah ardaydii ugu sareysay jaamacadda Alpha University iyadoo ka warbixisay dareenkeeda isla markaasina u mahadcelisay waalidiintii iyo sidoo kale macallimiintii muddada badan wax soo barayay dhanka kalena waxay aad iyo aad ugu mahadnaqday wasiirka biyaha Soomaaliland أحمد داهر نوح نصبك كلسن تي في Hargeysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina maanta waxaa ka dhacay hawlgallo lagu burburinayo qayb ka mid ah suuqa magaaladaasi ee loo yaqaan suuqa khudaarta waxa wariyahayaga Xasan Haykal oo alaab nooga soo warrama magaalada Boosaaso qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ka shaqeysta suuqa khudaarta ee magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen hawlgal uu maamulka degmada Boosaaso uu kaga burburiyay qayb ka mid ah suuqa magaalada Boosaaso goobaha ganacsi ay ku lahaayeen iyadoo aan lagu wargelin hadaba waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya dhulkii wada kaysaanay yaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan dhaxsaagnaa aniga maantay magacaanka Khayre Saalax Maxamed Samantar Ismaaciil Baaliyahda naag badiraarne gurigay waa ka saasaa loo galay waxaana gashay dawladda hoose een wadooyinka noo dhaxeeyna waa kuwa anaga oo waa la dhistay waxa laga laba mantir iyo sodon bay markii hore reebeen saa loo galay dhibaatooyinka faraha badan xalal ka dhacay waxa la dumay daartaas halka ku taal sawta loo burburiyay waxa weeyaan waa ka tala weynahay macnaha meesha anaga haysta weey waxa kale loo burburiyay meej dhe Khaltun Saalax Maxamed baa la yiraahdaa meesha tan waa meel anagu aanu lahayn dabadeed wuxuu sameeyay duqa magaalada wuxuu isticmaalay awood xoogu isticmaalay warkiisana wuxuu yiri una yiri anaga oo noogu hanjabay awal muqdur ma aheyn laakiin maanta waxaan noqday muqdur anaga xagayaga ma ahan muslimka ilaahay halkaa deganaana xoolahood maanta waa baba wax walba ka maqan lacagti baa ka maqan khudaarti baa maqan miisaamadi baa maqan ummada xoolo baarlamaanka la hadlayna madaxweynaha la hadlayna dawladdan la hadlayna hadii inta ka badan anaga qaba weedana degdeg noogu
xiriir kala duwan oo la sameeyay maamulka degmada Boosaaso si uu uga jawaabo eedan iyo waliba howlgalkan ay sameeyeen ayaysan noo suurtagelin mar jirto wax faahfaahin ah oo maamulka degmada Boosaaso ay ka bixiyeen howlgalkan ay ka sameeyeen suuqa qudarta ee magaalada Boosaaso. Xasan Heekel, Kalsan TV, Boosaaso. Magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ka qabsomay kulan dhexmaray maamulka gobolka iyo hay'adaha ka shaqeeya gobolkaasi. Sidoo warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Baladweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibrahim Siyaad. Kulankan oo u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Baladweyne. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu jeexjeexay wax ka qabashada baahiyada ay qabaan bulshada gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne sida dhismaha garoonka diyuuradaha Waas Qaliif, wadooyinka burbursan iyo wax ka qabashada fatahaadaha soo noqnoqday. Markii kulanka uu soo ilaaday kadibna waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar isagoo xusay in dhinaca kale ay jirto cabsi ay ka qabaan fatahaad mar kale uu sameeyo wabiga Shabeelle ee dhexmara qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaa shiray waxay ahaayeen horta hay'adaha samafalka iyo maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo. Waxaan ka shiraynay sidii bal reer Hiiraan baahidooda wax looga qaban lahaa ilaaha baahida dabooli kare dadaal loo samayn lahaa. Waxay ahaayeen qolooyinka maanta loo yimiday qolooyinkii xafiisyada Hiiraan joogo hay'adaha uu wakiilahay ma ahayn laakiin qolooyinkii Nairobi iyo Muqdisho ugu sokeysay oo ayaga madax u ahaayo ayaga waxay ay ka shaqeeyaan u soo diri jiray ama yacni deeqbixiyaasha ama ayagu ahaay ama ayaga deeqbixiyaasha la soo macaamili jiray ahaayeen oo madaxda sarsare Nairobi iyo Muqdisho joogtay ahaayeen. Waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Baladweyne caasimad u ah. Hadday airport tahay dhibaato ka jirta, hadday wadooyinkii tahay dhibaato ka jirta, hadday nolosha bini'aadantinimo tahay dhibaato ka jirta. Waxaan u sheegnay in masiibooyin dabiici ah oo soo noqnoqday ay ku soo noqnoqdeen degmada Baladweyne oo biyo joogta oo dadka barakicina ay dadku ku dhamaadaan oo qof yacni gaajo u dhintay iyo qof biyaha ku dhacay iyo qof gurigiisa ku dumiyo qof musuushiisa ku duntay iyo wixii caafimaad ahaa oo ku burburay iyo wixii waxbarasho ku burburay iyo wixii wadooyin ahaa oo la maraay oo ku dhamaada. Haddana la joogana waxaan cabsi ka qabnaa in sanadkii dayrtu waa bilaabay biyihii oo kale haddana ay yimaadeen. Awal biyo baxada waxa u dhexay jirtay saad ogtihiin anigu taan xusiisto 84 wixii ka dambeeyey 83 wixii ka dambeeyey dhowr sano isku jirtay 10 sano 7 sano 8 sano saas isku jirtay. Hadda si roobka guga iyo deerta iskugu xigaan ayay biyo baxdu iskugu xigtaa mugii oon biyuhu la harqiyaanay qofkay laga dil rabeen laga dilaan qofkii ka fakar rabo ilaahay ka fakir rabaana oo ka fakado wixii guri laga dubi rabay wixii masquul dubi rabay wixii jid burburi rabay wixii kanaal gooyi rabay wixii buundo gooyi rabana ay go'aan wixii isbitaal burburi rabay wixii iskuul burburi rabay in ay wixii dhibaato dhici lahay markay dhacaan. Kabacdi ahaydaa samafalka waxay keenaan bacaydaha taa aan la hoosgeli karino hay'adaha meeshaan jooga waxaan u sheegnay hay'adaha deeqda bixiya in waxay u soo dhiibaan anaga aynan nagala tashanayn maamulada aynan kala tashan oo nin walba wax loo soo dhiibo oo Hiiraan waxaas ka soo bixi liiraa ayuu asigu suu wuxuu geel u soo gatay ama dukaankiisa waxa ka soo qaatay oo jeebkiisa iskaga qaataa cidda uu rabana waa siiyaa cidda uu rabana waa la golmariyaa tuulada uu rabana waa geeyaa tuulada uu rabana waa la golmariyaa. Waxa mugay samafal yihiin ama ay dadka ka dhexeeyaana saas maa dad meeshu ilaahay ka geli doono asagaa laga rabaa qof walbana uu ilaahay kaligeen hortigi. Shirkan maanta arrimahaas ku saabsanay wixii aan ka wada hadalnana inta badan waa isla soo dhaweynay runtii dhaliilo badan oo waxaan ka hadalnay aan kala gara waayna ma kuwa inta joogo inta ka madaxa oo inta uu wakiil hay'adaha annaga la dhex joogo xafiisyada kule gobolkan
oo xafiisada gobolkaana madaxda ka ah miyay dhibaatadu tahay mase kuwa deeq bixiyaasha wax ka soo qaaday dhibaatadu tahay mase kuwa deeq bixiya laftigooda dhibaatadu tahay wax badan waa isla fiirfiirinay wax badanna waa isla aragnay meesha dhibaatadu ka jirto waxaan isla ogolaannay cid hay-adaha wax ka soo qaata ama hay-ad magaceer ku socota ama injo magaciis ku socota haddayna xafiiskan wax keenin aynan miiskan wax soo saarin abadan ma ka shaqayn karto gobolka Hiiraan meel ka mid a maxamed ibraahim siyaad t v-ga kalsan beledweyne magaalada muqdishona waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo loogu ducaynayay allaha u naxariistee ugaas warsame cali suuley oo ku geeriyooday magaalada muqdisho sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayga cabdiraxmaan kambala oo alaba nooga soo warrama magaalada muqdisho kulan loogu tacsiideynayay allaha u naxariiste nabadoon warsame cali suuley oo ay ka soo qayb galeen wasiiro xildhibaane ka socda labada gole cuqaali waxgarad ayaa maanta lagu qabtay caasimada soomaaliya muqdisho kulankan oo intiisa badan ahaa mid tacsi iyo weliba duco isugu jiray ayaa inta badan dadkii ka soo qayb galay waxay u duceynayeen nabadoonkii geeriyooday iyagoona qaarkood ka taariikhayay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray allah u naxariiste nabadoon warsame cali suuley waa kuwan qaar ka mid a madaxdii nabadoonnadii ka soo qayb galay munaasabadda oo taariikh iyo khudbado kala duwan ka jeediyey goobta xoogay taariikhdiisa xoogay aan wax ka sheegaya ugaas warsame sidaa ka warqabtiinbo 355 oo dowladda soomaaliya soo dhisay ayuu ka mid ahay intaas kadib ugaas warsame wuxuu ku dhashay ceeldheeri jasiire meel la yidhaahdo 1948 oo dhashay dugsiga usoo yar oo todobajir ahaa la geeyey macalinkiisa waxaa la dhihi jiray uu ka qalin jiray macalin yaroo waa la dhihi jiray wuxuu guduugan yahay jasiir agteedu guduugan yahay wuxuu ahay nin taqi ah waxaan ka baryaynaa in uu dhibaatada ay nagu hayaan argagixisada iyo shidada amni ilaahuhu naga bixiyo in shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isku duubnaadaan inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan aada uga xunnahay falkii ka dhacay boobabo ee nooga dhinteen ummad soomaaliyeed inta ugu wanaagsanayd oo uu ka mid ahaa ugaaska ugaas warsame cali suuley oo aan aniga shaqsi ahaan u arko dadkii dowladnimada soomaaliyeed dhididada u aasay wakhti badan la geliyey in shacabka soomaaliyeed oo dowlad la-aan ahaa in dowlad ay u dhisaan isaga iyo intii kale ay simada ahayd waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaan inaan uga tacsiiweeno geeridaa naxdinta leh inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun allaha u naxariisto ugaas warsame ugaas cali suuley geeridii mowtulqaflaha ahayd ee ku timid isaga iyo intii reer koonfur galbeed soomaaliya iyo magaalada baydhabo dadkii deganaa oo ku halaagmayba inuu ilaahay sabri iimaan naga wada siiyo maanta ugaas warsame ugaas cali suuley waa ugaaskeenii ugaaskii gobolka shabeellada hoose oo dhan matalaya ayuu ahaa oo waa ugaasyada aan maanta ku tashanaynay oo dadka halyeeyada codkarada ah gobolka oo idil qiimeyn iyo qadarin gooniya kale ayuu ahaa ugaas warsame ugaas cali suuley marka maanta inaan meeshan aan ka tacsiyeyno tacsideenna intaan keliya kuma koobnaanayse waxay noqon doontaa mid aan mar walbaba qalbigeena qof ku taagan ayuu yahay oo aan u samayn doonno xaflada amase maxaa lahaa baroordiiq intaan ka badanna aan ugu samayn doonno cabdiraxmaan kambala kalsan t v muqdisho xaflad lagu maamuusayey boqolaal arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda alcimra ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada muqdisho nooga soo dirtay wariyahayga nashaad aadan daahir munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay heerkooda waxbarashada jaamacadda alcimra international university
waxaana ka soo qayb galay masuuliyiin ka socota dawladda federaalka Soomaaliya, waalidiin, qaar ka mid ah maamulka jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, arday, maamulka jaamacadda, fanaaniin iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan ayaa waxa ugu horeyn hadal ka jeediyay mid ka mid ah waalidiinta, isagoona dhammaan ardayda ku baraarujiyay inay sii wataan waxbarashadooda, sheegay in dadkooda iyo dalkooda ay u faa'iideeyaan waxbarashada ay waqtiga ku baxsheen. Waalidiinta iyo aabbayaasha, intii aan aniga wakiil u ahaa oo aan filayay inta waalidku intaan maanta ardayda meesha fadhida, anaa magaca waalidku ku hadlayaa sababtoo ah waxaan goorgoor lahaa aasaaskii jaamacadda Al-Cibra, ayaan goorgoor lahaa maalintii lagii furaayay ee fakultiyadaana bilaabaysay, ayaan goorgoor lahaa. Waxaan goorgoor lahaa waxaan maanta nasiib u leeyahay idinkoo aflaxaaya anoo ku hadlaaya magaca waalidiinta, waalidiintiina dhammaantiin anoo ku hadlaaya in aan idinaado hambalyo. Sidoo kale ardayda ayaa iyaguna cabbiray dareenkooda ku aadan qalinjabinta jaamacadda. Maanta waxay noo tahay farxad, maanta waxay noo tahay maalin waqti badan, rajo badan, riyo badan iyo tacab badan aanu soo gelinay, aanu taageernahay madadaalkeedii iyo xafladeedii dabaaldega. Waxaanu mahadcelin ballaaran u wadaan dhammaan dadkii ka qayb qaatay inaan soo gaarno heerkan maanta aan taaganahay. Maantii waa maalin aad iyo aad qiimo loogu leh, waa maalin aan wada sugaynay, waa maalin farxad iloo ah. Waxaan u mahadcelinayaa farxaddan maamulkii ka shaqeeyay inaan heerkan soo gaarno. Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socota dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda u hambalyeeyay ardayda maanta qalin bedelatay. Waxaan hambalyada la qaybsana anoo ku hadlaya magaca guud ahaan dawladda federaalka Soomaaliyeed iyo magaca saaxiibade iyo magaca xukuumadda uu hogaamiyey Xasan Cali Khayre madaxweyne uu ka yahay farmaajo, anoo ku hadlaya magacooda waan idiin hambalyeynaynaa. Hambalyo sharaf leh, qiimo badan, muddo afar sano waxbarashaa wadeen, maanta aad qaalinkii bedelinaysiin. Hambalyadaas naga gudooma waa hambalyo culays badan, jeebabkiina way yiriin laakiin geliya. Waxaad leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad kuntu aad daasheen dadaal muujiseen, maanta waa maalintii aan isleeyahay waad ugu farxad badan tahay. Macallimiintii waxay idiin soo bartay xusuusnaada, waalidkii idiin fududeeyey ee idiin soo barbaariyay xusuusnaada, waalidintii idiin dhashay oo lacagtii idiin ka bixiyey oo dhiirigelintii idiin siiyey oo garab idiin siiyey psychologically iyo financial support oo dhaqaale iyo garab istaag. Waa in la ogaataa meesha soo saaray ma ahan imise arday ah oo arinka taaliska aad haysataan aanan idiin soo dhaqo. Jaamacadaha oo dhan dalka, jaamacado qoran oo rejistareysan oo profilekooda iyo xogtooda iyo ardaygii ka soo baxayo oo wasaaradda yaallo ayaan ka dhignay. Taana waxa weye jaamacadda Al-Cibra waxay ka mid tahay jaamacadaha rejistareysan oo profilekeeda iyo faylkeeda uu meel sare kaga jiro wasaaradda. Waa idiin hambalyeynayaa ardayda gabdhaha iyo wiilashaba ee qiimaha leh ee quruxda badan leh, waa idiin hambalyeynayaa, waa maalin farxad. Waxaa aad iyo aad farxad iigu ah horta mawridiina waa ina ogaatiin 1993 waxaan ka mid ahay ardaydii Al-Cibra private school. Waxaa meeshaan fadhiyo macallimiintiina qaaliga ah Cabdullaahi Cali Axmed iyo Cabdirasaaq British. Waxaa dhamaan haweenkooda Soomaaliyeed ee maanta guryaha ka soo baxdeen rajada iskuula iyo ku badan ayaa rabaa inaan idinla wadaago oo aan idin idhaahdo qalbiga, nafta iyo indhaha labada maaliya way ka noqonayaan hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadmaweynayaa ardayda quruxda badan ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira dhalinyarada ah ee ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas diyaarka u ah inay heerka ugu jira dalkooda iyo dadkooda.
ugu dambeyn Cabdicasiis Ibraahim Aadan gudoomiyaha jaamacadda Al Imr International University ayaa munaasabada soo xiray isagoona la hadlay bulshada masuuliyiinta iyo ardayda ka soo qayb gashay xafladdaasi jaamacadda waxa uu furay 2014 bishii September ujeedada loo aasaasay jaamacadda waxay tahay in ay soo saarto arday Soomaaliyeed oo hufan oo runtii ka hadlaya dadka waxbarashada waxaan wadaa jaamacadda ka furay ujeedada oo ah waxaan ku talagalay waxa aan raadinay tababar raadinay laakiin waxaan aadna tayo waxaan qaadanay silibus ama muqarrar jaamacad runtii wax faa'iido u leh oo ka fikiraya waxbarashada qofka badan. Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Carlson, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Donald Trump ayaa waxa uu difaacay markii ugu horeysay wadanka Sacuudiga xilli lagu eedeynayay wadanka Sacuudiga dilkii saxufigii caanka ahaa ee lagu dilay safaaradda dalka Sacuudiga ku leeyahay wadanka Turkigu. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa wuxuu cambaareeyay cadaadiska sii kordhaya dunidu ay ku hayso boqortooyada Sacuudi Arabiya ku saabsan saxafiga la waayay ee Jamal Khashoggi. Waxaana uu sheegay eedeynta loo soo jeedinayo boqortooyada ka hor intii aan xaqiiqda la ogaan ay tahay mid muujinaysa kiis kale ah in iyada la daandansanayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga inuu socdo baaritaan buuxo lagu sameynayo maqnaanshiyaha saxafiga Sacuudiga u dhashay Jamal Khashoggi. Wariyahaasi ayaa nin si weyn u dhaliilaa qoyska boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in dhaxal sugaha uu diray inuu wax ka ogaado waxa ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 2 toddobaad ka hor. Saxafiga ayaa 2 toddobaad ka hor galay dhismaha qunsuliyadda, balse weli waxaa xilligaasi ka dambeeyey waa la waayay meel uu jaaniya cudho dhigay. Marsii horeysana waxaa madaxweyne Trump sheegay in laga yaabo in maqnaanshaha saxafigan ay ku lug leeyihiin waxa uu yeedhay dad dhagar qabayaala. Wariyaha BBC arrimaha ammaanka ayaa sheegay in arrinta wariyahan la leeyahay ay wax u dhimi karto sumcadda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salman. Horena waxa ay dowladda Mareykanka u sheegtay in madaxda Sacuudiga ay ballan qaadeen in baaritaanada ay noqon doonaan kuwo hufan oo wajigii labaad gala. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo tibaaxaya in xukuumadda Sacuudiga ay isku diyaarinayso inay qirato in saxafigan la dilay xilli baaritaan iyo su'aalo weydiin lagu waday. Waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu hayo boqortooyada Sacuudiga ee ku saabsan inay meel ku sheegaan saxafiga Jamal Khashoggi. Sacuudiguna waxay beeniyeen in saxafigan lagu dhex dilay qunsuliyadda ay ku leeyihiin Turkiga, waxayna sheegeen in halkaas uu ka soo baxay markii loo dhameeyey howlihii uu tagay. Aniyaa kumanaan qofood kurbey ka fayday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey ka fayday kaalamaan. Wariyade Soomaali Maxamed, horta xaalkeenu halkuu u socdo iyo halkuu ka socdo iyo halkuu ka yimi yaa meel ku ogo igu xog dhaama. Adiga horeyo dabadiiday iswaydii wariyadaha Soomaali Maxamed waa garde Maxamed aya waaye warmaysiin lahaa isagu ma ardaan dhubuq dhubuq hore dhaban hees dambay leedahay ana geega walba sa oo eh wararta nin waxa idi waydiyay lahajada maygu mahmahya u gooniya muwaana lahayn dhubuq dhubuq hore dhaban hees dambay maxay la qalqulucin tahay iyada warninkaani warkaaga ma yaqaan maxkamaddi ma ku soo dhamaatay horta anoo raxfaan ka qaatayaan u fiila sidaan maqlay shalay salaad iyo dameer sayn madow oo maxkamad saaran oo sahay ka cunay baa jiriyo saxan dhan oo fuuda xaggee ku dambaysay horta saahib oo langitalo walaalayay diida turaanturi in dambowita leeri abdul walaalka ila talee walaalka fadaas ana ka fadsiha yay ari ma falaawan yari hayle jabtay dameerka nikiida ma anaki abdul yahay ila talee walaal ila talee walaal kula talee toogadaada nooshe niman yahow waa la yaabay dadka iyagu xafiis dawladeed inuu xushmeynayo iyo inuu xad gudubkii badsho la xakamayn waayay hagar daamadii xaasidii xulafa weydiiya waree dhaanu waa yaabay horta ninka yey sahayaan war ninka dagaal kama baxo gobolada dhex uu ka yimid ee hala yaabin war maanta wadooyinka oo dhan waa tala xiraye ma madaxa baxaysa mise madaxa imaanaysa armeel xiran anigu ma aragama mucaaradkaad ka mid tahay iyo kan waxaan dadku arkin sheege
war qoladum nabad in la leeyay idirunta sheegde muaradan gordaayan warnimay ayanta waxaan ku wareeriyay nabad iyo nolol marka maqamil cusub ku soo siyaaday Soomaalida war waa beesha todobaad nabad iyo nolol qofkaanu baahneen aan aragno he baab oo u baahan yahay war ku isqarinay nabad iyo nolol may kaga baahiyeen adiga nabad iyo nolol ku hayay waraale war ma haysana way iska buuqdaane maanta in wafti heer sara oo wasiir ah oo igad ka socda yimid Soomo ogidin war waftiga aad sheegayso Soomaaliland ma kamidahay qowdhano maamul goboladeed wali lama wicin yaa wasiirka Soomaaliland baasaboor uu ku soo dhoofo ama uusan haysan warkii hore sagaashiga la isticmaal jiray oo cagaarka ahay uu haysta ma yaa goorbamadow ba dheero u haysta wanaga musuxu moogidina mid diyaas bar ah ayuu wataa war warkaan naga dhexgelinine wasiirada yimid waa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo kii elektareeya war shalaaba la magacaabay wasiirka Itoobiya ma oka iman kala ka qaaday war gabadha laga dhigay wasiirka shaandiga Itoobiya waa afar hanfar ah war afar waa la yaqaan burhaan ay qaraabayeen dad haddow balad joogo kullay waa isbartahay ilaan burhaan hanfaro ahaay war abdiqani isaga waa orame maxaa burhaan kaliya loo sheegaya abuu abdiqani khotuxa war nimay oo rag idin la jooga lama xanta isku xishooda war maanta xildhibaana abaadayaan dhageystay jidkii baan nala ka xiray wadan soo marnaan male askariga qoriga maanka noo furtay baraf baa ugu maraya warkaas awli bilaash noo matalayeen nin xasaanad lahaa hadii ciidanku xoogay waad ka sii xaq jirtaa adeer waa la cabaadayo leeyahay an cabaad geelan ku nacay war inta wada la xiray tana wacdaaladsan maanta ay dhacday waryada xildhibaanadu xasaanad bay leeyihiin mana aha in lagu xad gudbo war xildhibaanadu hoob xasaasiyadka dhidi dhaqaatiir daaweeso roogday malan jeeyo war ambuulada iyo kuntana ha iska dhaafeen xasaasiyadda ka xisaay aryaadaha eelbuur iyo xarar dheer dhexdoor shabaab guuraya cirkaas looga soo dhacay lama baabuur iyo wixii saaray xabad lagama arko war laba baabuur aad dhihina laba biijiidha iga tag biij ha ku gasho warkaad iga dhex gashaan buu ku nacee war ma macaawis leeyahay ka dilacday meesha macaawis leeyahay ku nabin maraykana cirkuuga soo disqay marka ma maraykan baa aqri aduunba ka masuul wixii meeshaas ka dhacay maraykan maxaad ku falaysaa annaga daliil u hayne baabu allah waa buuba badan gala warkaasa naca anigu wareedaa war ma haysane gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed wuxuu yiri warbaahintu waa igu been abuuratay waraaqda la sheegayna ma qorin anigu ganley ma lagu abuura ma samasago maya waraal u dhax abuuri oo isan warka dhaha abuurtay abuurkaas wala feegay ha wariyaha haq dhoor leen irtan koonfur galbeedna muxuu gudoomiyaha baarlamaanka qabanaya madaxweyne ku xogeen ba malahan war madaxweyne ku xogeen waxaa lagu nacay khilaafka joogtada ah ee galmudug war jublaan laba madaxweyne ku xogeen ay leedahay wiligoodna khilaaf ii qaylina kama dhicin war arintaasi kartida madaxweynaha ku xirantay dad koob dad nabadeed ee aan oo Shariif Shaleey isaga filan war nimay waxaan idin waydiyay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug xaaf ma baarlamaanka galmudug baad doortay mise kan federaalka Soomaaliya horta yaabay anigu yahay adigu maxaad ku falaysaa baarlamaan aad doortay baarlamaan waa baarlamaan war horyaalkii khilaafka galmudug ka furnaay ma xamar u soo talaabsaday war nimay war ma haysane gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay in la soo xirxiro la soo qabtay dadkii Axmed dowlad dilay oo gubay ahay waxaan sugnaaba waa xildhibaana dadkaas la soo xiray u doodayo xabsiga ka soo saaray waraabo la soo qabto ma xumee horta xeerkeen lagu xukumayaa ilaa aroos qaran baa gadaasho dhacay war wixii dhimaa hadinteen oo wixii la xiray hal xiro gabadha nolol furo tol gaabtay tafanaagooda laga raadiyaa leen rag baa ku dhinta ayada laga rabaa inay dhasho si loo furaya war anaga wiil noo dhalimeedo gabadha noo dhalimeedo ha nolol furo war ma furmaaso ariiki adeerjay lin dilay dartiis lin lungubiya ka maarsanta waa la furaa maahina hadaan la furin hadaan laga shalaayo dad badan waa la furaa tawadeen inta waxaan ku soo gabagabeyn doonaa war waxay naga soo gaaray dalka iyo daafaca caalamkaba aniga dhamaan baadiga la qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristaba waxaan naga tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh